waxaad u sii baahaya saameynta xooggan ee ka dhalatay isbiirsiga fatahaada webiga shabeelle uu baradweyn ka sameeyey iyo daadadka roobab da-ay, iyadoo taa ay keentay in dadka ay u kala qaybsamaan laba qayb oo kale ah, kuwa barakacay iyo qaar kale oo weli guryahooda ku go-doonsan. musiibadan xooggan ee baradweyn ka dhacday waxaa ku xirmay goobihii kala duwanaa ee waxbarashada, caafimaadka iyo ganacsiga. saameynta ugu badan ee fatahaada ka dhalatay ayaana ah mid dhaqaale ilaa iyo xilligan. dadka magaalada ku go-doonsan iyo kuwa kale ee adeegyada kala duwan magaalada u soo doonanaya ee isticmaalaya waddada laamiga ah waxaa gurmad maalinkii labaad u fidinaya ciidanka jabuuti ee AMISOM, kuwa oo gaadiidkooda kala duwan dadka ku daabulaya, maadaama awoodda biyaha dulmaraya waddada laamiga ah aysan dadku qaar awoodin in ay si caadi ah waddada laamiga ah u maraan. dadka ay ciidankan samata bixinayaan ayaa isugu jira haween, caruur, dhalinyaro iyo dad kale oo da-a. markii gaadiidka ciidanka jabuuti uu soo xaadiro goobta dadka laga daabulayana, jawigu waa sidan. mid ka mid ah taliyaasha ciidanka jabuuti ee dadka maalinkii labaad samata bixinta u sameynaya ayaan wax ka weydiinay qaabka ay dadka u daabulayaan. ila qayb tamaan dhibaatadan maanta dhacday ee ilaahay keenay, marka mar kastaba waxaan qabgarad joognaa, inkastuu ay awoodda ilaahay weyn tahay, intii aan karaankayga aan samata bixin karno ilaa shalay marka laga qaado hal saac ilaa iminka xalay toro ilaa saaka waa la wadaa maartay samata bixintaasi. umadan inta badan aad baan maarta u samata bixinay. wixii kale dhibaataysa hadday dhinac dawo tahay iyo dhinac kale qaab kale tahayba waa lala garab joogaa. ciidanka jabuutina aad iyo aad maantay ay ugu hawl yihiin arrimaha xoosha. waayahay mootaliya ee ciidamadan dadka ay bixinayaan hel walaal maxay isugu jiraan? ma caruur, waayeelo, dad da-a, dhalinyaro, intaba mase dad gaare? ha u badnaato ummadda hoolooyinka, ha u badnaato dad da-ayso ummad maaragtay odayaala, inta dhalinyara, dumar badan, haween u badan, intaba wixii alle wixii meesha laga arkay dhibaataysanba waa la samata bixinaa, ama ha yaraado amba ha weynaado, laakiin ha u badnaadaan aabayaal iyo hooyooyin, ha u badnaadaan. taliya intii badbaadintana wadeen wixii idinku la yaabka badnaa oo ciidanka ay arkeen maxaa loo sheegay? waxaan ugu yaab badnayd hooyo dahayso oo bugta oo aqalla kaga tegay oo iyadii oo sarinta jiifto oo daadkiina oo dhagalay aan ka soo saarnay, taabaa nagu cajiibaabnaanay oo madaxay ka weynaatay. waxaa xusid mudan in goobaha qaar dadka looga soo daabulayo dooman si dadka noloshooda iyo alaabtooda intaba loo soo badbaadiyo. shacabka baladweyn ayaa dhankooda iyana u mahad celiyay ciidanka jabuuti ee AMISOM, kuwa oo gurmad degdeg ah dadka u fidinaya. waxaan dhihi karnaa ciidamada jabuuti ayaaba roon oo magaaladii dadka shacabka ahay u sameeyey maaragtay inay ka daabulaan magaalada, dadka masaakiinta biyahana mari karin ka daabulaan ay jeenta geeyaan, kuwii maaragtay isha xagga joogana ay soo qaadaan magaalada ay keenaan si ay magaalada u adeegtaan. fatahaada webiga shabeelle uu baradweyn ka sameynayo ayaa gashay toddobaadkii labaad, dadkii qaxayna wax gurmad ah weli ma aysan ka helin dowladda dhexe, maamul goboleedka Hirshabeelle iyo weliba hay-adaha samafalka. maxamed ibraahim siyaad, kalasan tv, baradweyne.